دوان ايه هيد مركي حكومت دا سومالي لانا الشاكتاي ان باسابور كا سومالي لانا يا قصتاي اسوتاك امارات كا عربتها حد با شعبك كلا دوان اكو دغل مقالة دا برعايا وحا يساك سيابا كلا دوان واحد لان باسابور كا حكومت دا سومالي لانا الشاكتاي ان ايه قصتاي اسوتاك امارات كا عربتها حد با شعبك كلا دوان اكو دغل مقالة دا برعو او فكر لك كلا دوان كا ديبتاي ايه وحا ودقنا هذا الكدوسيتان een waxaan soo dhaweynayaa oo aan taageersanahay oo aan ku faraxsanahay oo aan hambalyeynayaa baasaboorka ee jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland ee leedii waxa lagu tagayaa dalalka Carabta aad waa guul taariikhi ah waa talaabo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muusebihi Cabdi aan ku hambalyeynayo madaxweyne een waa talaabadii ugu horeysay guushii intii aan ku dooranay aad keentay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa runaantii waan soo dhaweynayaa waxaan u arkaa baasaboorkaas horta marka hore jiritaanka dalka waxyaabaha tiirka waa bay kamid tahay dawa guul guul baan leh قول خبرنا إلى هنا نسوي إلى هاي وين لقى سافرت ما صبر كي راح ما إن شقت كل هاي اللي قوري كسرني مركب واقعي غير نما دودة أستان تطير كوا هاوي وحنا مركب وحنا حبك كتيرين وفوتوكوبي اللي من هاي مسلكة ما دام إنه هم سومالان تمريد سومالان وحنا وحبه وقو أونلاين أيام الواحد قبل جينا واحد لقى صغاي أفرتون أفرتين لكم بوا يبسن هاي بقى وحنا مركب إن شاء الله تعالى مركب كوال توا قول waa weyn oo qaranku soo hoyday laakiin asalku waxay tahay in la ogaado in inay waxan wax yeeyeen wax ta jira aan beelay u sheekayn asalku waa intaas anigu aha muwaadin reer Burca oo Burca ku nool reer Soomaaliland baasaboorka waxaan u arkaa horumar iyo barwaaqo soo korodhay oo dadka reer Soomaaliland ay heleen marka waxaan leeyahay xukuumadda waa barwaaqo waa horumar waa farxad buu noo yahay waxaan leeyahay haraha loogu maro arrinta la hirgeliyo dadku ha ku hirtaan waxaan arkaa baasaboor aan waxba ka jirin oo ma MC ah kowladii marka waxaan arkaa baasaboorkaas in dadka masaakiinta lagu jeedinayo ay xirbar ku haysto ee baasaboorka Soomaaliland ee lagu galayo wadamada caalamka waxaan arkaa uu guul ino soo yeed waana mid ka dhigan horumarka ay sameysay Soomaaliland iyo guulaha uu soo hoyday Soomaaliland baasaboorka Soomaaliland in wali ma rag laakiin dad wala jeegay dacadaha ay marka maqan laakiin wax jireen ahayn baan ogeyn anigoo axmed wala caynab waxaan ka hadlayaa maanta baasaboorka itiraafay Soomaaliland imaraad baasaboorkeena la itiraafo maalintii gadal carab ayna itiraafo horta waa aynu guul aynu gaarno laakiin aan sii kordhin hadii ilaahay ka marka hore horta ilaahay baa mahadsan ilaahay ina siiyo nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashka aynu ku noolay laakiin waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyaga qaaliga mudane Muuse Bihi Cabdi in aanu baasaboorka uu sheegay ee uu soo sameeyay aanu ahayn mid shaqeynaya baasaboorka waa guul la gaaray ee aan Soomaaliland lagu dhoofayo ama dowlad lagu qabanayo Imaaraadka lagu qabanayo Saudiga lagu qabanayo waa guul aan gaarnay iyo horumar iyo ictiraaf Shaakir Cabdi Axmed Television ka caalamiga RTN Burco